markana magaalada jigjigaha ayaan tagaynaa ee garsoorayaasha dhexdhexaadiye kubadda cagta ee iyagu u dhashay deegaanka ismaamulka Soomaalida ayaa ku soo badanaya maalmihii ugu dambeeyay xilli hore deegaanku ay ugu yaraayeen baa la yiri garsoorayaasha iyagu ciyaaraha dhexdhexaadiye hadaba Axmed Ibrahim wariyaha RTN ee magaalada jigjiga ayaa hargalka halkaasi kaga soo diyaariyay hargal wanaagsan gudahan magaalada jigjiga waa mid caadi ah laakiin kaliya magaalada jigjiga oo kaliya waxa laga dareemayaa waa dhanka qabowga iyadoona la galay xilliyadii qabowga marka barnaamijka hargalka maanta waxaa igala qayb galaya Ibrahim Jaama Axmed oo ah nin dhalinyaro ah isla markaasna ah garsooraha dhexdhexaadiye ciyaaraha kala duwan Ibrahim ku soo dhawow barnaamijka hargalka RTN waagaag aad baad umahadsan tahay Ibrahim garsoornimada ama refriga way adag tahay in ciyaaro kala duwan ay la dhexdhexaadiyo ama garsooro laga noqdo adiga ahaan goorma bilaabday garsoorahan hadda garsooraha waxaan bilaabay anigoo ku dhex jiraa ciyaartu ahaa oo ciyaarii ku dhex jira ayaan garsoorka xirfadii haddana aqoontiisa baranayay kabaadi hadda waxaan ku jiraa ilaa 6 sano ku dhex jiraa sax garsoornimada garsoornimada marka ciyaartu hore ahayd ciyaartu anigoo ah ciyaartii ku dhex jira ayaan baranayay hadda markii u dambeysay sanadkii ugu dambeeyay hadda wali hadda sanadkan ayaan insha Allah ayaan mid weyn ka fariisanayaa ciyaarii marka sanadkan soo socda marka waxa weyn laba sano hadda oo dhan league man ciyaarin sax garsoorana waxa intaan dhexdhexaadinay waxa ahayd 6 sano dhanba deegaankeena dhexdhexaadinay haddii gobol noqoto haddii degmo noqoto iyo haddii qabaleen waagaag marka ciyaaraha kala duwan ka dhaca deegaanka sanad walba waa la qabtaa sidoo kale waxaa jirta horyaal laga ciyaaro dalkeena dalka Ethiopia marka kaliya garsoornimadaada ma waxay ku egtahay heer deegaan mise ilaa heer federaal ciyaaraha ka dhaca waa dhexdhexaadis garsoornimada waan duwan gashanahay heer federaal waan duwan gashanahay laakiin hadda anigiiba ciyaartoygii aanu ku dhex jira ciyaartii hadda marka ka fariisto ciyaaraha dib federaalka ayaan heer federaalka bilaabayaa sax laakiin inta aanan ciyaari ka fariisin oo heligi ciyaaraya ayaan waxan bartay xirfadda garsoornimada sidii aanu dhexdhexaadinaa deegaankeena maadaama garsoorayaashu ay ku yaryihiin dadaal badan maan u geliyay waqti badan maan geliyay waqtigiiba hadda macnaha aanu ciyaari ku dhex jira ayaan si aan deegaankeyga ugu caawiyo garsoornimada deegaankeyga ku yiga hadda waagaag marka ciyaartii ama kulankii aad ugu bilaawagay garsoornimada aad dhexdhexaad aad ka noqotay goormuu ahaa hadda xusuusta waxa weyn 6 sano ah adigu hadda waa 4 sano iyo 5 bilood ka hor ayay ciyaartay 4 sano dhan anigu calan wadana sax waxaan dhigayaa in sharciga ayaa dhigaya sax markoo ugu horeysa garsoorku iskama soo galo ma bilaabo gudaha laakiin 4 years ayaan leen maanka ayaan anigu 4 sano dhan calan wadaa sax markii 4 sano markaan calan wadeen nimadii dhameystay ayaa waxaan soo galay gudii marka calan wadaha kadib ayaa la soo galaa garsoorlimada ayaa markaaba la iskama soo galo waa la bilaabaa shuruuc u leeyahay sax mar calan wada markii hore garsoorka afraad ku soo bilaabi shaqadiisa hadana line man-ka calankaad qaban hadana gudaha soo gali waaga marka ka soo tabna ciyaartii ugu horeysay ee dhexdhexaadisid marka aan eegno kulankii ugu adkaay ee dhexdhexaadisid kulankii waa ciyaartii yaa ciyaarayay maxaana dareemaysaa waqtigaas kulankii ugu adkaa intaan garsooraha ciyaartii dhalinimada waxay ahayd ciyaarii gobolada qabri dahar iyo city ay ahayd waa ciyaar adag bay tii quarters final kii loo gudbay sanadkii dhaweyd waa kulankii koowaad ee ugu adkaa ee qabtay sax deegaankeena ka qabtay qabri dahar iyo city marka dareenkaagu soo hayaa markaas dareenkaygu aniga u deganaa laakiin sharciga uma ciyaarta ciyaar maadaama garsoorkii aan gudaha ahay marnaba inuu kacsanaado dareenkaygu lama baahno ase ciyaartaas gudaheeda inaad ka fikirto ciyaarta iyo sharciyada aad barato ciyaarta aad ku analyze kiris oo practical ahaan aad ku sameysay meel laakiin wax dareeno oo macnaha oo emotional iyo ka baxsan ma ciyaarta un baan macnaha waagaag marka maxaad ku dooratay garsoornimada marka ma garsoornimada waxaan ku doortay maamul markasta oo aad u fiirsatay qof ciyaartoy soo ciyaarayay ama macallin uu ku dambeeyaa ama garsoorka uu galaa waxa weyn hadda
kuma eegin garsoor gudihiisa laftigeeda coachingi macalinimada hadda waan bartay hadda barasho waan bartay adugu insha allah hadda ee international kaafkii africa eedina waan qaadanaya hadda soo socda aad baa umasantahay ibrahim marka ciyaaraha kala duwan caalamka marka la daawanayo mararka qaar waxaa dhacda in refriga qalad uu galo oo laakiin uusan ahayn mid u kasa ma jirtaa marka adiga dhankaas ma waxaa jirta qof waa biliaadan u qaldami karaya garsoor waa biliaadan adduunka waad aragtay iyadoo technologiyadu u dambeysay varty la sameeyey la isticmaalayo varty baa la isticmaalaa goalline technologygii baa la isticmaalaya haddana khalad weyn baa jira samisteek mise anagoo deegaankayga weli varty inkastoo haddana communication aan helnay sanadka communication baan ku ciyaarsiinaynay xiriirka garsoorka refriga iyadoo taas midaas noo fudaydsay inaan ku ciyaarsiino haddana qofka waa biliaadan waxaa jira mad commissioner baa jira oo ciyaarta qiimeynaya oo korka fadhiya afar garsoor gudaha galaan mad commissionku minutkiibuu qabanaya ciyaarta khaladkaad samaysa as a mistake isagaa qoraya kabacdi marka ciyaartu dhammaato waa reportiga oo lagu soo bandhigaya inaad minutkii intaas ciyaartii minutkiina intaad khaldantay intii aad oradkeed u jirsaneyd garsoorka gudaha 20 meter haddeed u jirsaneyd ciyaarta gudahayga mad commissioner gudahaygaan isku qiimeynaa khalad wixii khaladi jira laakiin khalad dee biliaadan baa noo boqolkiiba boqol waan sixi karnaa macnaha ma odhan karno laakiin insha allah waxaan samaynaynaa dadaal maanan waan dadaalaynaa sax wahgaag marka garsoornimadan xirfad kale oo ku dheer ma jirtaa marka ha waxa weeyaan anigu waxaan ahay macalin baan ahay haddana coachingi baan dhigay sax gudihii anigu ku jira un baan dadaalayay oo marna macalinimada marna refriga aan qaadanay marka dadaal iyadana coachinka ay dheer kale waxa weyn hadda adugu insha allah waxay dheer oo kale hadda adugu waxbarasho waxaan haddaa haddana qur-aankii baan dee meesha barashada qur-aanka ha macalin hadda arday baan sax ha arday baan weli marka aad baad umahadsantahay qareb qabta marka ma jiraan waxaad noo sheegtay in berliga ethiopia ha inaad kasoo ciyaartay ma jirta kabtanna aad usoo noqotay heer deegaan ma jirtaa marka garsoornimada inta aad ku guda jirtay 6 sano aad ii sheegtay inaad garsoornimada aad ku dhex jirtid bilado kala duwan oo waqtiyadaas inta aad ku guda jirtid heer fudaal ama heer deegaan aad kala kulantay ma jirta hadda koobkii u dambeeyey agrowaj baa la yidhahdaa 5 kilel ee jaarka agrowaj marka laleeyahy waa 5 kilel waxa weyn canfarta iyo herada iyo soomaalida iyo oromada kii u dambeeyey hadda koobkii u dambeeyey waan soo qaadnay harar baan kasoo qaadnay koobka koowaad biladii dahabkeed koowaad iyo koobkiiba waan keenay liiga markay noqotona 2 sanaan liiga ciyaarnay berau liiga ayaan ku jirnay 2 sano sanadkii hadda ugu dambeeyey as score baan kaga fadhiistay score gool anoo scoring ama macnaha gool kii u goolka badnaabana deegaankeena anigoo kabtankiya ayaa haddana waxaa noqday ciyaartoogu ugu goolasha wanaagsanay hadda sanadkii u dambeeyey gool la taaban goolasha badan dhiliyi baana sax sanadkii waad mahadsantaa marka deegaanka sidoo kale hadda waxaa la sheegay in tartamo kala duwan ay ka jiraan ama sanadka dhexdiisa la qaban doono marka imise garsooro ayaa deegaan ahaan hadda ka jira hadda deegaankeena markaad gudihiisa waxa weeyaan weli dibadda maynaan degmo ilaa gobol ilaa qabale maynaan dhaa waxa weeyaan deegaankeena gudihiisa waxaa ka jira waxaan nahay garsoorayaashu way nagu yaryihin totalkiiga dhammaan marka laysku geeyo federaalka u diwaan gashan waxaan nahay 8 baan nahay hadda waxaad jooga 8 baan nahay midna u fadhiistay 2 u naga fadhiistay marka waxa weyaan way nagu yaryihin laakiin hadda waxaan isleenahay ilaa degmada degmooyinka tababara hadday xukuumaduna la qaadato waliba qorshayaasha noo fuliso anagoo bilaankaygii qorshahayga waan dhignay laakiin haddaynu fuliso inaan degmooyinka ilaa gobolada aan u tababarno garsoorayaal soo kasoo saarnay insha allah ilaa qabaleyda jeeeen wahgaag aad baad umahadsan tahay marka su-aasha ugu dambeeya ayaan rabo inaan ku weydiiyo ibraahim marka qofka hadduu rabo inuu noqdo garsoore ama dhexdhexaadiye maxaa loogu baahanya garsoore markuu noqdo refri markuu noqdo kow dulqaad baa loo baahan yahay dulqaad 2 waxaa loo baahan yahay akhlaaqad baa loo baahan
كود مركو رد القاب بلو باهية يقول عيارسينية مجتمع لن أو كل دوين عيارسينية أولي بديجان كينا وحد دبعتوين كتير تا سبورتيك ده تكون فانس هذا معنا وحاول قارنا يعني إن رير كأيو قبيلة ديو أي أبو قبل ريه بالبوت شيء أنا قاعد نوت شيء حافظه بالبوت شيء هذي قبل أي دقمة نقطة هذي قبل أي نقطة أنا تيجي تيجي وحاول قارن حافظ دي كرسور حافظ عصب كسر جينا دبعتوين وحنا قاعد ستا كرسور يا شورت ميل أي دقان وحيلي إن مركز تاني كان حافظ حاجة عصب كسر جينا كرسور يا شورت دي حافظ الدق وين أنا ميل أي دقيان وكلا أو إذا جناني أنتم قد كرسوروا وبرفري كستا حافظ بقصة توسا هذا يونا مانشستر نقطة هذا نقطة تو لندن هذا نقطة هذا نقطة ميركستا هذا أفريقيا نقطة هذا أفريقيا اللي فيها قد عيارة أفريقيا شامبيون أفريقيا من قصة ده كرسور حافظ بده كين مركانو كرسور إن ماذا وحنو كرسور هذا ولا بعيا تدبيت من قطب اللو أوف ذا جيم الفيفا كاف الفيفا هذا نايا هذا نوع حجته كاف أفريقيا حجته أو إنه ينلوسو دارية أفريقيا ده ينلوسو دارية عشرة ده أفريقيا نقادنا بحاول تدبيه طبعاً كقضب أي أنه قرن كوه كامل أخلاقه يدبيعات ولو بعيا يدي وعد قد كان إلا براءين معناها حرفة وحده وقيب تاعت ده إنه سوق عتاني يجونا سأينه معناها دبوق إيه وحبه إنه نوع إنه أرقلات بدل نجوري